waxa maanta magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyay barnaamij lagu sameeyay baaris caafimaad oo xagga wadnaha ah caruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsanaya wadnaha barnaamijkaas oo socday muddo laba maalin ah waxa soo wargeliyay hay'adda Hormuud Islaam Foundation waxaana fuliyay dhaqaatiir u dhashay dalka Talyaaniga kuwa oo sameeyay baaritaan caafimaad oo dhanka wadnaha ah 419 bukaan oo qaba xanuunada wadnaha ayaa baaritaankaas loo sameeyay 800kiiba caruurtaas waxa la sheegay inay u baahan yihiin qaliin wadnaha ah waxaana hay'adda Hormuud Islaam Foundation looga mahadceliyay soo wargelinta barnaamijkaasi Mrs. Adna Muallim Cabdiraxmaan oo ahayd qofkii lahayd bilowga barnaamijkan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in la soo gaaro halkan maanta la joogo waxaana ay u mahadcelisay hay'adda Hormuud Islaam Foundation waxaan maanta inoo dhamaanay labadii maalmood oo aan wadnay baaridda caruurta alxamdulillaah ilaahay waa una gargaaray waxaa la arkay 100 caruur wax ka badan sidoo dhaqtarka inoo sheegay oo ay baahidooda aan la koobi karin intooda badan u baahan qaliin waxaan rajaynaynaa inay noqoto markii koowaad aan sameynay screening kan aysan noqon markii ugu dambeysay oo la sameeyo wax walba la qaban karo waxa la isku dayi doonaa in caruurta la caawiyo sidii loogu heli lahaa jawaab degdeg ah waxaan mahad gaar ah u celinayaa Hormuud gudoomiye hay'adda Hormuud Islaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan oo dhinkiisa ka hadlay munaasabadan waxa uu mahadceliyay dhaqaatiirta ka yimid dalka Talyaaniga ee fuliyay baaritaanka iyo daweynta waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin caruurta Soomaaliyeed waxaa ilaahay mahadis ah inaan maanta joogno gabagabadii barnaamijkii socday labadii maalin ee lasoo dhaafay shalay iyo maanta oo baaris caafimaad loogu sameynayay caruurta ka xanuunsan wadnaha kaasoo ay sameynayeen dhaqaatiirtan taagan dhankayga bidixda Dr. Romanianski Stefano iyo Dr. Scanzani Silvia sida aad warbixinta doktorka aad ku dhageysay ku maqasheen in ka badan 100 canug ayaa ilaahay hadda la arkay gabagabadiin hadda weli way socotaa oo qaar kale ayaa la arki doonaa doktorku sida uu sheegay caruurtaasi intooda badan waxay u baahan yihiin qaliin qaliinkaas oo dabcan aan ka dhici karin dalka Soomaaliya loo baahan in loo qaado dalka dibaddiisa waxaan rajaynaynaa insha allah in ilaahay qaliinkaas u fududeeyo haddii aan nahay annaga Hormuud Islaam Foundation waxaan garab taagannahay caruurta Soomaaliyeed ee u baahan daryeelka caafimaad dadaal kasta iyo juhdi kasta oo loo baahan yahay waa ku bixin doonaa in caruurtaas ay helaan qaliinka ama daaweynta ay u baahan yihiin sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin iyo xildhibaano goobjoog ka ahaa barnaamijkan caafimaad oo ay soo wargelisay hay'adda Hormuud Islaam Foundation joogitaanka maanta aan joogo jasiira oo aan ka qayb galay baaritaanka wadnaha khaasatan caruurta yaryarka ah farxad gaar ah ii sameynaysaa dareen gaar ah ii sameynaysaa ilmo yaryar oo aan haysan dhakhtar iyo cid baarta dalkoo dhan uuna ku oolin dhakhtar khaas oo ah waxay sameynaysaa runtii qofkii ilma xanuunsan haysta ayaa dareenkaas si gaar ah u ogaan kara waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo muddo badan ayaan arki jiray walaalkay oo Salaama Hormuud Foundation ka shaqeynayay muddo fara badan runtii intaan xataa soo galay siyaasadda maanta waxaan soo booqanay xarunta Aljasiira oo ku sameeyay dhakhtar Stefani iyo doktora Silvia baarista dadweynaha caruurta yaryar ee wadnaha runtii waa arrin muhiima Soomaaliya inay ogaano bulshadu inuu jirin dhakhtar specialist ah oo dhinaca wadnaha oo dhakhtarkan uu sidii volunteer ah caruurta Soomaalida u eegay xaaladahooda uu baaris ku sameynayo kabacdina loo diri doono dibadda Milano ina lagu soo qalo Salaaman Xaji Axmed Raali Soomaali Kebal Muqdisho Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.